hubka askarada badan oo sharci darrada oo dadka gacantooda galay sidii dadkaasi ay u noqon lahaayeen runtii ay u noqon lahayd gacan amni ah runtii waa quba boqolkiiba boqol inuu gacan amniyo ku jiro laakiin waxaanu kaashanay waxaan bilownay wacyigelin annagoo kaashanayna odayaasha dhaqanka ugaasku u horeeyo maamulka xubnaha maamulka labada heer galmudug deegaanka goboladaas kasoo jeeda waqooyiga galgaduud. Ninka aad dhegaysateen ee hadlaya waa wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka galmudug wey, yacni wuxuu ka hadlayaa hubkii dhowaan ee lagu qaniimaystay waqooyiga magaalada caabudwaaq in yacni gacanta uu u galay, yacni gacan ammaana inuu galay ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay wuxuu hubkaasi gacanta u galay, gacan ammaana ayuu gacanta u galay, boqolkiiba boqol yacni gacan ammaana ayuu gacanta u galay. Dadkiibaan wacyigelin siinay, wacyigelintaa dadka la siinayo waxbaan ka odhan doonaa. Laakiin ninka hadalkiis sida ka muuqata, yacni nimankii lasoo diray ee Muqdisho laga soo diray ee fartaag uu horkacayay iyo cabdiwaayeel yacni guuldarray kala kulmeen, guuldarra ayay kala laabteen iyagoon wax natiijaa ka keenin hubkii lagu qaniimaystay galbeedka muxuu ahay waqooyiga magaalada caabudwaaq lagu qaniimaystay iyagoon wax natiijaa ka keenin ayay magaalada Muqdisho ku laabteen iyagoo yacni laleeyahay daba xume daba xume daba xume shay. Markaa intaad qof u doonato ama meel wax u doonato aad shayga kasoo weydo yaa la dhihi jiray wax ismoodaysa in lagu leeyahay. Markaad kasoo noqotood yacni meeshaa kusoo hongoodo daba xume daba xume daba xume in lagu leeyahay adigoo yacni qajilsan oo yaxyaxsan baad kasoo laabanaysaa meeshaas. Marka nimankii yacni guuldarro waatay kala kulmeen dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha mariixan waa kay wejigabax kala kulmeen, gamca maranna ay xamar kula laabteen. Marka yacni hadda waxa weeye maadaama dowladda arrinta ay ku fashilantay laga diiday hubka torobaana oo marka horeba la rabay in beelo beeshan ays hayaan lagu hubayo la doonayay yacni muxuu ahaayey la doonayay waxay hadda garowsatay, waxay rabtaa inay dhahday yacni hubkii sharciyad baan siinay, sharciyad ayaanu siinay, yacni waa hadal malagii galay, hadal malagii galay weeye. Awalba gacan ammaana inuu galay waad ogeydeen, maxaad u daboordaysay awal, maxaad u odhan weydeen hadalkaa yacni maalinkii ugu horreysay ayaa laydinkaga baahnaa. Laakiin maanta laydinkama baahnayn, yacni tabar baa halkaa dhigtay, tabar ayaa halkaa dhigtay, tabar baa halkaa dhigtay. Marka hadalkaasu maalin buu yacni qiimo lahaa, maalin bay yacni hadalka inaad dhahdaan uu sharaf idin ahaan lahaa iyo yacni maamuus idin ahaan lahaa. Intaad beesha shirisaan dhaqan iyo ganacsati iyo siyaasiyiin bay inaad dhahdaan hubkani marka hore kotorbaan buu ahaa. Haddana hadday yacni beel dhan deegaan dhan haddii intii yacni hubki intuu bililiqaystay duurka iyo ayda lala galay nimayahu hubkaasi nimadiidkii uusan gacanta u gelin, maalinka ayay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka galmudugba u ekayd, maalinkaasa qoor badnayd in hadalkan maanta uu idinka soo yeero. Laakiin hadalkani wuxuu ku soo beegmay xilli aan loo baahnayn, xilli aan munaasab ahayn ayuu ku soo beegmay. Horta erayga uu leeyahay gacan ammaana ayuu galay waa runo, yacni beeshan mariixan waa beel dowladnimo aaminsan, nimanka yaryarka ee khawaarijtaana kuma jiraan. Siiba nimankan galgaduudaga ee mariixan khawaarija lagama helo, waa ahlu sunni gada, yacni waa laga yaabaa in laga helo oy ka dhurdudhurdeeyaan oo rag reerka ka tirsan ka mida ay nimanka argixisada xumna ka yihiin. Laakiin galgaduud, waqooyiga galgaduud iyo galmudugba, galmudugnimo sidooda way ku yar yihiinba, ahlu sunniga ku badan guud ahaan. Marka yacni marka loogama yacni shaki qabo ama loogama walaac qabo in hubkani uu gacanta u galo nimankii argagixisada ahaa, argagixisada hadalkaa marka wasiir ku-xigeenka run buu ku sheegay hadalkaa. Inta hadalka wasiirka intaasaan uga soo noqonaya, waxaan u gelayaa hadalka uu yidhi odayaasha dhaqanka annagoo la kaashanayna oo yacni muxuu ahay siyaasiyiinta la kaashanayna ayaan dadka wacyigelin u samaynaynaa. Mariixaana wacyigelintaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo, war haddii laydin wacyi gelinayo ama caawudwaaq ha ahaato ama balanballe ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, haddii yacni reerka ama tuulo yar ha ahaatee, haddii reerka la wacyi gelinayo oo dadka hubka uu gacanta u galay wacyigelin la siinayo, yaan la odhanin yacni yaan laydin hoosgelinin, yaan laydin dhihin
روح كستو قري هلاي أما هوب إن هلاي أما بستولات قاتي إن وعي جرين أما سب النار بالوفر يا يان للأورن ده كهدي الوعي جرين يو مجال ده دن اللاو يلو لاو دوغ يو دون هلا صوصار سيد مالك عيد مارتن معد بحدا مالك عيد اللي تكنيو يعني مصلاه اللي قلت كنيو معد كم قم بجرته ده كأورن ساه هلا صوب هلا صوب بحيو يعني قفك هو بهري يقف عن هلي يقف ير يقف وين دمر يرقبه ضك هلا صو ولا صعب سجود سيد مالك عيدا شيخ هو وعديه هلو وعديه وهلا يريه هو كان قاعدين نقل وهو عصب وهو ولا براءة هو ده يا ماها هو كاني يعني هلا حفظه وريديك هاي سكولا يننا يعني والله قرنا يا ضك سهل هو وعديه نمان كان بديت كان قاعد يوصل وقريب qofkii u baahan in laga gadana yaani xagga heerka ee ladan ama maamulka ee muxuu ahaayay heerka ee ladan ee 2 iyo 3 qori iibsan kara halka iibsan oo lacag uu celiyay iyo ganacsatada inta ladan ilaahay wax sii marka hadii la idin wacyi gelinayo dawladdu yeesan sirin waxay rabaan inay ogaadaan shakhsiyaadka hubka bilay qaystay inay sawirka ka qaadanaytay dhahan dadkii ba sawirnaar loo qabanayo oo la wacyi gelinaya hadii la wacyi gelinayo magaalada caawuda qodhan la soo saaro si guud marka loo wacdiyo hubka nabadiidka ka ilaaliya hubka idinku isku laynina hubka saaha la dhaw laakiin hadii yacni simba ku jirta dadka anagoo ka sharayna ee ugaasiyada siyaasiyinta iyo ee muxuu ay wax garadkii ganacsatada ayaa rabnaa inaan wacyi gelino dadkii aan wacyi gelinno yiri marka waxaa la doonayaa إلا يراها مقالوينك إتلا تيجي تلوينك قف الله عليه قفك قري قنيميستي سوي نار با الله فرويا سيد قري أو إلا شاء الله أول هيد وحالة ربا دادك هم كبير لقيستي وجيودو ذا إن دادك كان لغا أقوصو أيا لدون أيا مركا أهنتا إسكا إلالي هدي وعي قري الله فرويا مقالو دان قرونك الله صوتو سيد يدا عيد لتكرم سيد قود هلو وعديو وآيا مركا وفت اتماده أما مدح اتماده مقالو دان بصوبح magalada hala soo bixiyo si guud hal loo yiraado war hubka ilaashada hubka ilaashada loo dhaw marka nimayo hubka ilaashada hubka ilaashada wasiirka hadalku u yiraahdo u dhahay nabadiidka hubkaasi uu san nabadiid gacanta u gelin hubka uu san nabadiid gacanta u gelin dadka yaani waa laga yaabaa shakhsiyaad aan qori daneeyneen ama aan maleeshiyaad rabin inay noqdaan ama yaani uusan dad waxa jira sidoodaba aan jecelayn ba hubka Soomaa oo ilaahay saw abuure dadka noocaasi ee qoryaha qaniimaystay yaani in hubka lacag looga celiyo oo dadka isla beesha ee ganacsatada iyo inta laban ee magaalooyinka caabud waaq iyo dhulka waqooyiga ee galgaduud dagta halka iibsadaan halka iibsadaan marka yaani yaa la idin sirin hubka horta hala ilaaliyo nimanka argagixisada gacanta ay u gelin hubkan waa hub cusub weeyo oo qori kastaba yaani diirad ba yaani diirad ba saa ugu xira cid haysta ma jirto marka hubkan saa loo ilaaliyo sabinaarka iyo waxan uu sheegay uu leeyahay dadka wacyi gelin baan u furayna anagoo la kaashanayna dhaqanka yaani wacyi gelin waa sax laakiin qaabka wacyi gelinta loo galiyo qaabka aan idin sheegay ha noqdo yaa la oran in dadkii qoryaha qaniimaystay ee hubka helay ayaa la siinayaa sabinaar ay hubka ku xakameeyaan waa been waxaa la doonayaa dadka intaa dhan ee hubka een qaniimaysay ayaa la doonayaa wajiyadooda in dadka kale laga aqoonsado in la garto ayaa la doonayaa marka sida laga garto dadka kale hadii wacyi gelin la siinayo magaalo kasta iyo tuulo kasta dadkeeda la soo bixiyo si guud ha loo wacdiyo si guud wacyi gelinta ha loo siiyo yaani kulay mar xaalad way idin la taliyo chaanis kan idin soo maray dib dambe idin ma soo marayo dib dambe idin ma soo marayo xataa farmaajo hadii la doorto waan aqaanaaye wiil qaran baan ahay wadaa qaran buu ku sasay farmaajo haduu lacag la soo noqon qaranka ay dhalay waan ognahay mariixaan waxba ma taro qof mariixaan oo hadda intuu duuxa joogo booqan karaa ma jiro ma fahanteen marka ninka aaminsan inuu wiil qaran yahay oo qaranku uu dhalay qaranku soo barbaariyey hadday doorasho ay timaado waxaa laga yaabaa in wax garadka reerka qayb ka mid ah inuu isticmaalo iyo siyaasiyiinta fartaagu kala iyo tiim kale oo la shaqeeyo tiim de kulano kale jiro mariixaan nabadii dhoola Soomaa
شخصيات كمركز نبضي النورال المريحان كان إنه استعمالها لغيابا كوه دم الجديد كحزب دم الجديد ما استعماله كوه حزب جيسة طاير سب ورائل واستعمال مركا كيابا يا هيا لعل هدي للدور تدور شاء صوص صعطة فرما جب استولده كيرين حتى هل قرينات عرسان وايو وحبيدين ما أقول إساء وحبيدين أقولين إساء أيام وحبيدين أقولين مركا وحبيها كيرين وحبا هكيرين أدر وحدا ربك وحسوع لنا مركا بيرها كلا الصومالية أذهبك هستك أورس والله جاي يا بعدي لا دورت أقول إيشو إنه واحد غير كوري ما دال جاي يا مركا كيابا يا هيا مركا هكيرين هكيرين قار عدي فلي سنة غير نما كنت عارف سبب إذا كجر وودري ونوجنا ونيم ونكسن ونيم ونكسن أنا كأعتقد تاجر بدل هذا أول مرة حنمير هني ما كنت أجريش ودري دائم إنه يهاي إنه يهاي أبد كي قرنك أيام كنت أجر سنة لكن كم تأجريسين يعني خيرك أو بيلها إن كهار رئيس أيه بيسيهين أو يعني أي سياسيين تلو هو بينا يا أو هم كتربان ويتو بيار سينو لو كير يا لو هو بينا يو إن تو دور شلا صلاة إنه يعني استعماله وحجرت كي سياسيين تخيرك قار كم إذا إنه يلهم كه على صوروري ويكسروا ذا فرماجو مركه هكيلنا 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 واي يا ذن هبين هكيلنا مركه أنت أصلا جعلتينا كسر جب جبيو مقالك شرجرة إسحبتنا لو ذاك والسلام عليكم.